munaasabadan ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka socota jaamacadda Hargeysa wasaaradda waxbarashada hay'adda adre iyo marti sharaf kale ayaa goreen babadashaasi waxa la kooban ka jeediyay agaasimaha lamaanaha ee wasaaradda waxbarashada iyo talinta sare ee murwo ayaan xaji yuusuf oo tilmaantay in munaasabadan ay ku qalinjibinayaan 23 haweenaha oo bartay culuumta kala duwan ee jaamacadda Hargeysa isla markaasina muddo 2 sano loo tababarayay aqoonta macallinimada dhammaan hormuudka jaamacadda Hargeysa oo ugu hambalyeynaya midhaha quruxda badan ee ay soo saareen midna waxaan leeyahay ardayda mas'uuliyiin baa tidiin macallimiintii dalka tidiin waxa la idinka baahanyahay 3 shay kow arday hadduu idinku khaldamo inaad u dulqaadataan dulqaadkeeda muujisaan dumarku waa double shift marna way shaqo tagaysaa marna way shaqaynaysaa gurigii baa sugaya marka double shiftigu wuxuu keenaa had iyo jeeraare in maskaxiyan inaan confuse kareyno deetana ardayga aan nirano arnaga fadhi deetana inagii oo attention keenu kacsay leedo macallimadan ma dhigi karto had iyo jeer caqabadaha igu hor imaanta waa intaas weeyaan Cabdillaahi oo ah mas'uulka u sareeya hay'adda adre ee Soomaaliland ayaa isna tilmaamay in ay dadaal dheer ka galeen sidii wasaaradda waxbarashada iyo talinta iyagoo kaashanaya ay u horumarin lahaayeen waxbarashada iyo aqoonta macallimiinta waxa ka dhiga dugsiyada dawliga ah isla markaasina maanta waa aad ugu faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo qalinjibintooda dhamaystirka tababarkan muddo 2 sano soo socday waxa lagu tababarayay maadooyinka ay dhigayaan laftooda waxa kale oo lagu tababarayay hab macallinimada iyo gudbinta casharrada marka waxa filayaa inay aad uga faa'iideysteen oo Ilaahay ku anfici doono mashruucan waxa maalgelisay dawladda Ingiriiska waxaana fulinaysay oo iska kaashanayay hay'adda adra iyo wasaaradda waxbarashada oo qayb weyn ay ka geysatay xafiiskeeda jandarka ayaan mas'uulka ka tahay gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa ayaa isna tilmaamay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo hablaha maanta bartay culuumta macallinimo isla markaasina loo sameeyo gunada ay leeyihiin macallimiinta kale ee ka hawlgala dugsiyada dawliga ah gabagabadii gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa Professor Maxamuud ayaa isna iftiimiyay in arrinta uu muhiimsan tahay in niyadda loo dhiso guud ahaan badayarta ka qalinjibsay mihnada macallinimo isla markaasina lagu dhiirigeliyo mushaharaad kala duwan ay u sameeyaan wasaaradda waxbarashada iyo talinta sare iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta waxaan ku celinayaa waxa weeyaan hooyo waxbaratay qofka dumar marka waxbarto dad badan wax baraysa taa ugu koowaad waxay tahay in gunadii loo qoro wal hablaha awood saar oo maanta waxa awood leedir isugu geeyo gunadii ha loo qoro hay'adana mid man ka codsanay waxa la yahay hawsha u sii wada idinkana waxa la leeyahay halka ay isku taaginay salaanka bafshana koro si socda gabagabadii madashaasi waxa shahaadooyin kala duwan lagu gudoonsiiyay xubnihii 23ka macallin ee wax ka bartay jaamacadda Hargeysa